Algeria waxay mataleysaa guud ahaan wadamada lugaha laafka Carabiga waxay u tahay markii afraad oo ka qayb gasho kama dambeysta koobka adduunka wana wadanka kaliya ee ka socda waqooyiga Afrika ee u soo gudbay tartanka Algeria waxay guuleysatay 5 ciyaar oo kamid ah 6 ciyaar ee sareebka grupyada kadibna waxay Burkina Faso ku tuntay oo ay kaga soo baxday habka goolka martida markii ay wada dheeleen 2 ciyaar oo kala baxa kooxduna waxay ku jirtaa qayb ay kamid yihiin Belgium, Ruushka iyo Koonfur Korea ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara xulka Algeria Sofiane Feghouli ayaa rumaysan in isku aadkan aanay kooxdiisa ka faa'iideysan karin waxaanu nahay kooxda ugu taagta daran oo cidna ma saadaalin karto inaan guuleysanayno waxaan nahay koox da'yar oo aan lahayn khibrad waanu dadaalaynaa oo wax naga dhul yaala ma jiraan waxaanu doonaynaa inaan ku ciyaarno maskax furan waxaanu rajaynaynaa inaan dheeli doono ciyaaro wanaagsan tababaraha xulka qaranka ee Algeria Fahid Halilhodzic ayaa ugu dambeyntii waxa uu fursad u helay inuu koox gaarsiiyo ciyaaraha kama dambeysta kadib markii laga eryay xilka tababaraha xulka Ivory Coast bilooyin un ka hor tartankii 2010-kii sidoo kale waxa uu ku biirayaa dadkii ciyaarayay koobka adduunka misana tababare noqday kadib markii uu saftay qaranka Yugoslavia sanadii 1982-dii inkastoo ay dadiisa sii weynaanayso ayaa haddana ciyaaryahanka ka dheela difaaca ee Majid Bugara wali waxa uu yahay quwadda dhaqaajinaysa kooxda Algeria tan iyo markii uu saftay 2004-tii ciyaartii caalamiga ahayd ee ugu horeysay ayaa 30 jirka waxa uu dheelay 6 ciyaar waxa uuna dhaliyay 4 gool goolka ugu muhiimsan ee aadka loo xasuustana waa goolkii guusha uu ka dhaliyay kooxda Burkina Faso waxa uu ino yahay walaal oo kale wuxuu khibrad u leeyahay oo ka soo deelay tartamo caalami ah waa ciyaariyahan wanaagsan waa difaac ajiib ah waa udub dhaxad ka kooxdeena Algeria ayaa ciyaarta grupyada waxay ku fureysaa ciyaar adag oo ay la yeelan doonto kooxda wadanka Belgium kadibna waxay iska hor iman doonaan kooxda Koonfur Korea ka hor inta aanay ciyaarta grupyada ku soo khatimin kooxda kale ee ka socota Europe ee Ruushka ee uu hoggaaminayo tababare Fabio Capello iyadoo Feghouli uu ku adkaysanayo in aanay saareen wax cadaadisa ayaa haddana waxa uu rajaynayaa inay taariikh u soo hooyin karaan dadka ku nool waqooyiga Afrika